gudoomiya ha beledka hadii lagu aamino dhagaxdi oo la qaadiyo qaraahi la joojiyo iyo laga rabaa hays oran waa rabaa la yiri roobaa lagu waayey war horta dhagax la qaadaayo ma jire waa dhunsantee hadda kuwa cusub la dhigaysay biyaano war gudoomiyaha gobolka waa kii abe hore dhahay wadooyinkaan furaynaaye ma hadalkiisa laga xanaaqay war gudoomiyaha gobolku sidii madaxdii hore u hadli jirtay ayuu maanta u hadlay waxauna yiri shacabku waa inay ciidamada amniga la shaqeeyaan marka waaba yaabanahaye see ciidamada loola shaqeeyaa awoy ambara mudu imisaar lamba meela mudunyin alaari aad meela mudunaaytay may ngarwaytay shibaaka fuulo idaymo haddaan banaan soo baxayay ma dhahay warwar ma haysiine ciidanka booliisku riwaayad ay sameeyeen ayay soo bandhigeen riwaayad ayaa aktarka ahay eed naga raali ah riwaayada waa ka weyntahay noocaad fiirsan jirtay ma ahe ma daraasi ma saay ma soomaaliya saay warnamiya wal mooshiidin musaasalkii hindiga yahay oo madii walaa dhiyanka damba meele buug beeg buug beeg liskim ma sabaray warwarka naga dhexgalin inay riwaayada waxay ka sheekeynaysaa askari jagpoint taagan nin baabuur wataa oo imaanaya askariga aqoonsiga keeno u leeyahay ninki waxa aqoonsi cadeynaa waa weynaya kadibna boqol doore inta jab ka soo bixiyo u leeyahay aqoonsi ma wataa hawl lacagtan askarigana wuxuu ku jawaabaya laaluushka ma qaadan neefalkan waxaad ku mudaysanaysaa xarig taliyahana ku geynaya ciidanka qarankana ha u gafin maandhow ciidan noocaasa waayahan ma arkin allah noo kaso war maalin dhaweyd nin xaaskiisiyo foola baawar ku wada ayaa jeegboynti soo istaagay kala wareega yidhahda askartii war ma kala wareegi karo xaaskiiyo foolahan wadaabu yii kala wareegaa la wariyaa war ma kala wareegi karo ilmaa riyaalo ma kaa yeelina kala wareegaa li nambarka telefoonka ii sheegu yii waa loo sheegay hal dollar uu tuuray markuu dhawaaqa telefoonkaa la soco marka waxaan la yaabana askariga boqolka dollar diido booliisku soo bandhigeen xagee ka soo iibiyeen war markasta ciidanku waa laba nooce ha u gafin war taliyaha cusub ee ciidanka booliiska markuu shalay xilka la wareegayay wuxuu yidhi kala wareeg dama ma jirto iyo cid jidka lagu dhibi doono barax makaa rabiyay barfuun kale iigu banee miya warwar ma haysiine cabdi qaydiid oo shalay ka hadlaya xil wareejinta waxa uu yidhi ciidankan tirada badan leh maanta baan bayda idiin garaacaya maalintii aan xilka la wareegay waxa uu yidhi caag saddexlaha ii garaacayeen wax qalaba maysan marka dadkan markay lix bil joogaanba xilka laga qaadayo maxay qaban karaan war cabdi qaydiid muwaalin yahay xilkan saraakiil badan aan feel ugu jirto lix lix bilood oo dhibnu ah war cabdi qaydiid berigii taliyaha booliiska laga qaaday wuxuu yidhi xilku waa xanuun badan yahay marka madaxweyne shariif maalintiisa ha adkaysto war taliya ku-xigeenka booliiska jeneraal sakiya iidan badan oo bilaanay oo qoratay war hadday ku soo xiraysaa adiga warka naga dhagayso wasiirkii amniga jubbaland cabdirashiid janan xabsigan dhignay tiri dembiyo waaweynaana loo haystaa marka adeer booliisku meeshaa ku ogeydeen ma joogo inuu wasiir xirow mara war wasiirka la xiray ood sheegayso ma faleeba siyaasado nabad iyo nololaa la suraya mase maxkamada la saaraya war cabdirashiid janan waa tii hadda ka hor la yidhi dembigii oo gale waa laga baabiiyey ee mashaqadii loo diro qaban waaye war inuu axmed madow meesha ka saaraa la rabi waana ka saar wey war jubbaland waxay tiri haddii cabdirashiid janan xorriyadiisa la sii waayo cawaaqib xumaday ka timaado dowladda mas-uulka war jubbaland ma waxay ula jeedaa caruur aan lala cayaayirin baa jirta warwar ma haysiine wasiirka hore arrimaha gudaha cabdiraxmaan odowaa oo ahaa hormuudkii aasaaskii galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu musharax galmudug yahay madax badanina waa ka qayb galeen xafladdiisii war xafladdiisii calajaab ku jiraa joogaye cabdiraxmaan ode waa manabadii noolaa wadata waxaa la yidhi sharaxii la tumo sheekaaga dambayso war may la eray hadhigitiba ay la gaadayaas dadkun reer galmuduga la ereyha warwar ma haysaane cabdiraxmaan ode waa maanta ra-iisul wasaare kheyrra qaabilay marka anigu madaxweynaha galmudug inuu yahay odowaa aana la ijaasadii nabad inoo laalaan la siiyaayay war anigu inuu hore u haystaa ma filaya war kulanka fiqiga goobjoog ka aha marka waxaan filayaa in dib uheshiisiin qara ay dhacday war meesha maa salaad buwaa jooga laguma kala maqnayn war agaasimihi hore hay-adda nabadsugidda sembelol shashale wuxuu yidhi ilaa hadda dowladdu waxay maamushaa gobollada beesha aan ka soo jeedno war shalay senator muuse suudiya xafladda odowaa ka hadlaya wuxuu yidhi anigu xaasidnimada ma aqaane odowaay waa macalinkayga marka anigu waxaan la yaaba muuse odowaa waaba dhali karaahe siduu macalin ugu noqdo war muuse ciracaanoodkaad ku aragteene hooyadiis iyo aabbihiis buu waa nool yihiin marka in macalin noo noqdaa waa suurtagal horaa waxaa loo yidhi macalinbo
معلنا كوين ورادة كور حاج موسى سودي مرلا ويديو اللي يري موسى واحد او دي جودي ميادا انتقال كيوي حركة هارين وعوكو جوابي يا منانا او دي جوابين ما حبرو بلها وروركي هورا ورسو داف ورموايا القلاف لا يميد ورهم فريش يوكو ايتا دقن سيدا وردولة دواتي اللي قحمن تري الشباب عميل كستعن شورتا كغادا مع الدكدة قلع سيدو مركب بدعاد اصوح يرتو انت الله وعول لي رادو انتاسي كنتون ركي كوجي تكين انتاسو عنشورة دولدنا وانكيري تشيرتي وزير كمالية دا عفقة فرطو غرين وهي برامشكي ور وزير كافقة مفورنا والله فوري ور مهوب بستوه هو واي ور هذا عنا دقيستا يساقو اسلا الصومالي دو كبا مغلا يسو واشتون بوست الله الله يوحو يري ور شباب يددك كلام مكة لنقان كمان ادلعي كرنو يري ميال كستين اتشوغان ميدا بلوغو قرتانا مالي انا ينا نقول احتران حتا ور نمي عنا وابياب سنا دولد ده دي الشعب شا اي شباب شا انشال قردانا اي معمولا هيتا بوركو منفولة ور هذا دولد دو شعب كي عنصور يا شباب كي قرحنا يا سماك ها وحان مغلي جري نم بشار ها قاتيو خوب يا شابت قونية شيدان بشيدان كلا ووشن توقع ياي شاكي مرة إني لبا شباب وضا شقياني ورنين عدانو في البلاي لادو وحيري وعلى ياب إن شباب يداش أي سم وضا شقين بلس الشباب يدولو داي وضا شقيان إنا تبلو تاوعا وكوة قادي رادي يا فيليبس ليرا قربان نوكو تبس ورهادو إيش هيك قل المياه صعبة ورنقاتك هذا دقاء هيترنا سعوتي ورنيو هذا بو عليك وكو تنبيسي وروا بير واحدة لا اسكات افا ورورتا كالايا انشورتا شباب قاتوا اللي يقان واعيكو قبتان ودادك يكو قرحياني انشورتا دولتو قاتا معيكو قبتا وريا جديدة بلاشا لكيرو يا داقاها بيع معاها وريا نغتك ملاحظة ما ملقا بلاتي ذا لقوري ذا ورنغتك موشنك لقو حجابي ورنمية ورما هايتانا كونفر قلبات هوغان ده ورقلو هايتا سببتو امي ورشتانا هي عاصمت كونفر قلبات ابراو اربورا لندسو هاي لاري دكتنا ولندس دونا لانجل الليل افتكرن ميلا سينكو قطبه اي دونو سو ان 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 لي وانا ما دحتو دي سنه غداس دالو لافتا غارن يا رير براوي شي سو اف غارن دونا ور ولا يو نو تخصص يو نو ور سو قباري غاني قباري مزوري لي ما همي مو في دبتا ملايه كعنان هر براوي ور هه دغرون كبراوي دكدو هبيه ميا مالين كسته ولا دسابه لدا لمانا دسه ور لمدو بحيبت بدوينت هنديه كو يالان ور وعليري بين لو بربار تو دلا وا كبديسا وحالا يري باع برو اما بين برو وريا ما ما دي كو ديلوي باع بروي بين بروي بيرين برو لير وريا وردك دي بربرا اني مارات كوره جنن عروت عن هاوسين لي عاد بلو قبقرينا ان فرحه كبخدو ودقنك امارات كا وحا لغو اوغاد يمن وحي دهن وا ان عدن غوني ايو غودا دك دعدن انغ وان مامولنو وحينا دوقين عيدمدي دولت يمن سعودي امارات كنا ارنت اسكو خلافين war imaraad ku fara badana maharsha shabadeeda war aad arwaa walantiine anaga imaraad ku noo xooriya war heedaha jabhada somaliland ku gacsan imaraad ka ka dambeeya war ma yaa idinka naga dhaxlaya war jabuuti waa iska ciiride maxay baasa soo fadhiyaan imaraad boowe dan iyo kharash waa shiin war waxa la yiri nimbalan guweyd ku bartu bawd ku tiriyay erir war dhisuuganta waa laga ilaalshay ay start ka wagaan mar hore full stopiriye international on dawan galiye email ka oo social media post kala daalay oo maal ku weyn elizabeth shar u tiri unka oo taramna like saaray baan idin ogeysiin intaas ku soo koobayaan si badin warri kari ma aftar malba ku koobaya war dagoon ka gano may baahil maantay intaas aan ku soo koobaya war ko ya nasiib badin warri way una degaysta sida yaman maalmaha nin oogi carab u yeelayso xasidiin inay بديهين واي يقين صدق وعلى يري يا ما عرقتينا يا ابن عرقتين وريا ويا بده جين كده كتالا وريا كلمه مع المحمود كنت ضد نواتين لا فشي ما له دور ثم دحوين ور حسن داهر ماي باراي ما علم محمود ما انا كدون هذا ملك هيري كره سبب تو بيت اولو اي كي انا قدو اسم جال ما كودا وريا ما علم كاو فينينا ما تغنين يا ويلي ور حسن يلا وحكو عند ما يسان ور طلعوا كل حي ما يسان ورعش حي يا ابنك ورعش حي يا ابنك الى سيل اهد ودور ورعش حي يا ابنك ورعش حي يا ابنك